Assalaamu calaykum. Maanta qisadaynu waa qiso kaa yaabin doonta. Fadlan waxaan kugaaga digayaa oo marka hore kugu soo bandhigayaa in qisadani maanta ay tahay qisa naxdinteeda iyo walwarkeyga walbahaarkeeda wata. Fadlan haddii aad wadna xanuun leedahay ka fogow. Qisadan magaceeda waxaa la qisadii duqsiga. Sheekadan ama qisadan waxay ka dhacday waddan ka mid ah wadamaha Carabta. Qisadan maanta waxaa xuquuqdeeda iskale ama soo gudbinaya mid ka mid ah saxafiyiinta ugu caansan dalka Kuwait. Saxafigan magaciisa waxaa la Faysal Xumaari Abu Dalaal. Saxafigan waxa uu qoraa ama uu ku takhasusay dambiyada. Faysal maadaama uu yahay saxafi, markan waxaa dalkiisa hooyo cagihiisa ku soo doontay mid ka mid ah sirdoonada dalka Liibiya. Sidee ay haddaba sheekadan ku dhacday? Faysal Al-Duwaari waxa uu ka qayb galay siminaar ay dalkiisa hooyo lagu qabtay. Siminaarkan waxaa hogaaminaya ama fadhigiisa lahaa dalka Kuwait. Dhammaan wadamada Muslimka iyo waliba wadamada Carabta ay isku yimaadeen siminaarkan lagu isku aqoon weydaarsi buu ahaa siminaarkani oo qaabkii ay sirdoonada wadamada Carabtu ay dhamaantii iskaga kaashan laayeen cadowga. Haddaba iyadoo ay saatay Faysal waxa uu la kulmay mid ka mid ah saraakiisha dalka Liibiya u dhashay. Sarkaalkan ayuu isku soo bandhigay una sheegay inuu yahay saxafi ku takhasusay dilalka waxaan uu shaqadiisa ugu weyn ay tahay qaabkii uu wax uga qori lahaa dilalka iyo nooca ay u dhacaan iyo waxaas oo dhan. Haddaba Faysal ninkan uu nasiibka u yeesho waa mid ka mid ah saraakiisha dalka Liibiya wadanka qaaradda Afrika. Haddaba Faysal sheekadii uu ninkan weydiiyey isla markiiba ninkan waxa uu ugu jawaabay waxaa dalka Liibiya ama wadankayga ka dhacay qiso aad uga yaabisay dhammaan shacabka Liibiya. waqtigan ay qisadana dhacayso waxaa dalka Liibiya hogaaminaya ama ka taliyay Muammar al-Gaddafi waana waqtiyadii ugu awoodda badnaa. Haddaba iyadoo ay sidaa tahay haddana waxaa dil ka geystay iyadoo Liibiya aan ogeyn in laga cabsi qabay ama laga boqon jiray Muammar al-Gaddafi. Waxaa dil ka geystay weliba ay dadku yaabeen iyo qaabku u dhacay. Haddaba qisadan oo markii la fajacay loo bixiyay magaceeda duqsiga buluuga aynu ugu gudagalno. Waxa uu inoo sheegay Faysal Al-Duwaari waa ninka uu wareysanayay sarkaalkan oo aan magaciisa la xusin. Sarkaalku wuxuu yiri waxaa jirta in la yiraahdo magaceeda Bassam oo u dhalatay wadankaas 21 jir waqtiga ahayd. Aabaheedii hooyadeed la nooleed. Haddaba Bassam hooyadeed iyo aabaheed muddo 10 sano ah may dhalin wax caruur ah iyada oo kaliya ay haysteen. Bal markii dambe waxay dhaleen caruur aad u fara badan oo waliba isku xigxigta. Haddaba maadaama waalidkoodna ay weynaadeen hooyadeedna ay xanuunsanayso Bassam waxay caawin jirtay markastaba hooyadeed iyadoo ay xaaladdu sidaa tahay waxaa geeriyooday aabaheed waxaanay Bassam la wareegtay dhammaan mas'uuliyaddii qoyskooda maadaama ay hooyadeed xanuunsanaysay. Haddaba Bassam maalmaha ka mid ah waxaa soo doonay wiil ay jaar ahaayeen oo ahaa wiil aad wax u bartay shaqaysta shaqo fiican haysta lacag wanaagsan qoys la yaqaan ka soo jeeda. Iyadoo ay xaaladdu saa tahay Bassam markiiba waxay aragtay inuu shaqsigan yahay shaqsigii ku habboonaa nolosheeda waxay ku diidaana aan habeeraatay aanu jirin. Bassam isla markiiba waxay qalinka ku duugtay ninkan in ay nolosheeda u hibaysay balse shuruud bay ku xidho ah in aanay ka fogaaneyn qoyskeeda ama reerkooda oo haddii uu guursado uu dejin doono meel aan ka fogeyn reerkooda. Xaaladdu halkaa markay marayso waa la isku waafaqay xaalad in aan laga fogeyn reerkooda maadaama Bassam ahayd gabadh wax baratay oo mas'uuliyadda reerkoodana ku soo ababtay waalid jacayl caruurtoodii caawinaysa. Haddaba aroos cajiib ah ayaa loo dhigay. Aroos waliba aad u weyn maadaama reerka uu ka soo jeedayna uu lahaa lacag aad u fara badan. Inantii dahab iyo khaatimo iyo balaayad lagu qato. Haddaba iyadoo ku jirta shahru casalka waxay yaqaanaan bishii malabka ayaa Bassam waxay arooryaha ka mid ah soo booqatay qoyskoodii maadaama ay sidii caadada ahayd caruurta ka caawin jirtay hooyadeed sidii ay caruurta iskuulka u geyn lahayd quraacdana ugu samayn lahayd. Haddaba Bassam maadaama ay caruurtii ay u ka caawinaysay hawsha ayaa aroortii quraacdii hawshii iyadoo isku dabaridaysa waxay markii u weyday roolidii aroortii hore la sii raacin lahaa si ay musaac uga dhigtaan. Haddaba maadaama musaaciid la waayo waxa lagu qasbanaaday in qof doono roolidii caruurtani ay cuni lahaayeen marka ay tagaan iskuulka iyo malcaamadda. Bassam waxay markiiba isku qufishay in iyadoo ay tahay qofka kaliya dooni kara maadaama caruurtuna yaryar yihiin hooyadeedna ay xanuunsanayso oo aanay awoodi karin sababta meesha ay u timid ay tahayba inay caawiso caruurtooda iyo waliba hooyadeed. Haddaba sheekada yaanan isku daahine Bassam way jarmaatay
waxa uu jiraa roodhida meesha laga soo iibinaya 10 daqiiqo oo sii socda iyo 10 soo socda. Haddaba waxa weeye basaa markii ay roodhidii doontay ayaa reerkii ugu dambeysay muuqeeda, maqalkeeda iyo aragtideedaba. Hooyadeed waxay sugtaba carruurtii sidii ayaa lagu diray iyagoo bilaa quraaca. Waxa weeye waa la sugay sidii loo sugay maalin markii dambe ninkeedii ayaa shaqadii ka yimid. Waxaana loo sheegay xaaladda jirta maadaama ciyaalka xitaa soo noqdeen oo aanay basaam weli soo noqon carruurtii quraac la'aan lagu diray. Ninkeedii shaqo tegina uu weliba isagii loo sheegay oo uu dib u soo baadi goobay. Haddaba cid kasta oo markaa loo tuhmayay waa la weydiiyey su-aasha ay dadka ku wareeriyeen waxay saaka ayay naga soo baxday sidaa aduu sheeko dheer waxba aanad ugu daalin. Waxa aakhirkii la tegay dukaankii loo diray ama moofadii roodhida ay kasoo iibinaysay loo diray. Moofadii baa la weydiiyey la yidhi war gabadh baa caynkaas oo saakan naga soo baxday ma aragteen haa roodhidii bay naga iibsatay waana naga tagtay. Haddana cafeteria iyo maqaaxi iyo supermarket isku yaallay baa loo tegay lana weydiiyey isla su-aashii oo kale. Iyagina waxay yidhaahdeen hal mabaanaan arag maanta oo dhan baanu halkan joognay caynka adoo sheekadii waxba aan idin soo gaabiye. Haddaba qisadeenu bartay ka xidhmaysaa waa halkane. Isla markiiba ninkii waxa uu hooyadii inanta dhashay la wadaagay in booliska aanay ka fiirsanin xaaladan. Booliskii magaalada ayaa loo tegay. Cidda loo tegayana waa qofka maanta sheekadan uga sheekeynaya Faisal Xurmaan Abudalaal. Waa ninka uga sheekeynaya qisadan. Waana sarkaalka xaafadan ama magaaladan ka taliya ee haysta oo waqtiga isagoo ahaa taliyaha xaafadda. Taliyahan markii loo tegay ee xaaladii loo soo bandhigay wuxuu weydiiyey su-aalihii ugu koowaad ee weydiiyey waxay noqotay maadaama boolisku haddii qof la waayo su-aalaha koowaad la weydiiyo waalidka iyo qoyska ay tahay ma cid bay cadow haayeen sidee loo waayi karaa. Isla markiiba ninkeedu wuxuu sheegay intii ay isqabeen in aanay arag qof ay dhibtay ama kasoo cabanaya. Haddaba boolisku oo su-aalaha sii badiyay ayaa waxay isku dayeen in ay wax ka ogaadaan bal qoyska laftigiisa inay cadow ku dhexlahayd maadaama ay qoyskooduna ahaa qoys aad u ballaaran. Wadamada carabtuna badanaa haweenka si yaroo fudud baa loo laayaa. Haddaba hooyadeed baa la weydiiyey cid cadow oo lahayd sidoo kale abtiyaasheed adeeradeed iyo dhammaan ehelkeedii balse qof kastaaba waxa uu sheegay inay basmaan ahayd qof aad u wanaagsan oo furfuran dadkana aad u ixtiraamta. Sidaa sheekadu markay halkaa ay marayso ayay boolisku waxay ogaadeen xaaladdu inaanay ahayn xaalad fudud. Boolisku halkaas bay kasoo galeen arrinka xaajaduna bartaasi ay ka qaraaraatay. Ciidamadii booliska sirdoonka iyo weliba khubaro kale iskaashanaya waxay arrinkii isla garteen inuu yahay arrin la odhan karo afduub. Haddaba xaaladdu halkaa markii ay marisay ciidamada sarkaalka ugu sarreeya oo ah ninka sheekadan inooga sheekeynaya ayaa waxa uu markiiba booliska u soo bandhigay iyo sirdoonkaba in la helo qof ku takhasusay dambi baadhista. ciidamada saraakiisha waxay isbaadhaanba waxaa lasoo helay sarkaal aad u furfuran caqli wanaagsan dadkana saaxiib la ah balse aan la garanayn goobta loo dirayo. Waa inuu ahaada askari ku cusub deegaanka oo ah weliba nin saaxiibal ehliya oo ah qof kasban kara qof kastuu la kulmo. Haddaba xaalkuma wuxuu isjiitaba askarigii waxa uu soo gaaray goobtii loogu talagalay si uu uga howlgalo shaqadiisana uga bilaabanto. Isaga kaliya waxaa loo diray in uu indha-indheeyo